بسم الله الرحمن الرحيم. soo dhawaada casharkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay qaabka loo report kareeyo telefoonka haddii uu kaal uma lambarkaada si aanan loo isticmaalin qof kale uunan u gelin gacan kale khaladan uuna u gelin sida loo report kareeyo shirkadda loogu sheego in lambarkaas uu kaalumay. talaabada koowaad, waxaad qaadaysaa 3 sajeedaad 4 gees okay baa dhahaysaa, kadibna waxaway kuu soo bixisaa insha allah. kadibna halkaa waxaad gelinaysaa biinkaada, waxaad kasii dooranaysaa lambar 9 maaraynta, kadibna lambar 9-kii waad okay markaa okay ku dhahday, dabcan waxaa dhex kala kuu soo baxaya. waxaad kasii dooranaysaa wargelin mobile lumay ama lambar lumay, okay waad dhahaysaa. markaa lambarkaas ka dooranaysaa okay baa sii dhahaysaa. halkana waxaa gelinaysaa lambarka mobilka lumay baad gelinaysaa okay baad kusii dhahaysaa. lambarkaad qoreysaa, markaad lambarka qorto kadib calaamada send meesha ku qoran tahay fallaad aan ku adiyo baad dhagsiinaysaa. markaad taabatid qaybtan kale iyadana waxaa kuu soo baxaysaa lambarkii lumay, biinkiisii baad gelinaysaa okay baad ku dhahaysaa. isagana sidaasaa ku hagaajisay. macdalaamo.